waxaan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo idinkaga imaanaya telefishinka s b c stuudihiisa magaalada garoowe. Barnaamijkan waxaan diradda ku saari doonaa oo aan wax kaga ogaan doonaa xaaladaha gabdhaha hal abuurka ah ee soomaalida, weliba gabdhaha da'yarta ah oo waqtiyadan dambe isbeddel ka sameynaya curinta suugaanta iyo hal abuurka noocyadiisa kala duwan. Waxaa barnaamijka marti inoogu ah miski warsame nuur oo ka mid ahayd saddex gabdhood oo kaalimaha hore ka galay barnaamij laanta afka soomaaliga ee b b c du ay u qabatay gabdhaha da'yarta ah ee wax hal abuura. Miski, kusoo dhawow barnaamijka. Waan dhowahay walaal, waan ku mahadcelinayaa adiga iyo telefishinka s b c. Aad baad u mahadsan tahay. Miskiyey, sidaan xusnay waxaad ka mid ahayd gabdhihii noocaas ahaa ee kaalimaha hore ka galay barnaamijkaas isaga ah. Barnaamijkaas ka hor ma jirtay suugaanaad samaysay? Barnaamijkaas ka hor way jirtay maasoo inaan sameeyey, laakiin ma aanan baahin ama ma soo bandhigin oo bulshada kale ma aysan gaarin, balse way jireen maasooyin inkastoo aysan badnayn, kuwa aan qoray oo aan kaydiyay way jireen. Waayahay, maxay ahayd caqabada hortaagnayd inaad suugaantaada baahiso ka hor xilligan? Runtii caqabad hortaagnayd ma aysan jirin, balse waad aragtay oo gabdho badan oo hal abuur leh oo wax curiya, ama gabay ha ahaato ama maasooyinka qaybaheeda kale ha ahaato, qaybaha kale maansada ha ahaato, waxaa jirta gabdho badan oo Soomaaliyeed oo wax hal abuura. Markaad aragto baraha bulshada oo kale, waxaad arkaysaa gabdho waxay sameynayaan gabayo oo kale, jiiftooyin oo kale, haddana ma diiwaanka ma galaan oo inta badan waxaa laga yaabaa inaysan buugga ku qortay aysan soo dhaafin, ama laga yaabo midda ugu fariinteed ugu dheertaa inay Facebook ama meelaha ay isticmaasho baraha bulshada ay ku baahiso, halkaasna ay ku ekaatoba aysan dhaafin. Marka caqabad hortaagnayd ma aysan jirin oo ahayd in aniga si shaqsiyan ii hortaagnayd, balse waxaan kala sinaa hal abuurada kale ee hal abuurkooda ama suugaantooda ay meesha dheer gaari weyday. Gabdhahana waxaad arkaysaa inta badan in aysan ragga dhinaca suugaanta aysan tartanka kala sinayn, waxoogaa ay ka hooseeyaan. Abwaano badan oo rag ahaabaa jiray, gabayadooda caan baxeen, dumarka markaasi waa ay ku yartahay. Waayahay, ma la oran karaa idinka laftigiin dhaliisha waxbaad ku leedihiin? Mar haddii sidaan ognahay maanta aysan khasab ahayn inaad sugto cid kaa qabata halabuurka kugu kaydsan, oo sida adigubaad xustay aad u adeegsan karto inaad ku baahiso meelo badan oo ka mid ah social media oo inta badan Soomaalidu ay aad u isticmaalaan, idinka laftigiinu mas-uuliyaddii ahayd inaad soo bandhigtaan waad ka gaabisan, ma la oran karaa? Horta waxaanu kala simanahay dadkii naga horreeyey. Soomaali weligeed bay lahayd suugaan hodan ah ama af hodan ah oo magaranaysaayey bulshooyinka kale ay kaga horreyso. Marka wax la curinayo ereyada ay isticmaasho iyo miisaanka afku inta uu la-eg yahay, kolley waa in badan baan aaminsanahay inuu af badan ka horreeyo. Sidaasoo ay tahay, haddana raggu way ka horreeyeen dumarka, oo dumarkii naga horreeyey abwaano saas u badani ma jirin, ama gabdho badan oo la oran karo raggay la sinaayeen oo wax urin jir ma aysan jirin. Marka halkaas baanu kala simannahay. Kolley waxyaabihii kuwii hore ayaga magaranaysa hoos u dhigay ayaa iyagana annagana nasaameeyey. Waayahay, suugaanta kale oo aad samaysay waan usoo laabanaynaa, bal marka hore aan soo qabanno gabaygii kaalinta saddexaad aad kaga gashay tartankii gabdhaha badani ay ka qayb galeen. Run ahaantii tartankii 18-kii bishan aynu ku guda jirno, lagu soo gabagabeeyey magaalada Garoowe ee xafladda abaalmarinta lagu siiniyey saddexdii qof ee kaalimaha ugu horreeya ka galay tartankii ay b b c du gabdhaha Soomaaliyeed u qabatay. Wuxuu ahaa gabay gaaban, sida ay b b c shuruudaheedu ka mid ahaayeen gabaygu inuu gaabnaado. Waxa uu ka hadlayey mawduuca uu gabayga aan anigu kaga qayb galay tartanka ee kaalinta saddexaadan kaga galay, uu ka hadlayey muhiimadda nabaddu ay u leedahay bulshada iyo magaranaysaay colaadu waxyaabaha ay saameynta ah ama dib u dhacay bulshada ku keento. Waxaan ku soo xushay mawduucaas aan uga hadlay markaan arkay bulshadeena waxyaabaha ugu badan ee dadkeenu kala qaybsan yihiin, magaranaysaa laysku haysta inta badan colaadda ah, haddana aysan ahayn wax magaranaysaa xalkeeda la waayey ay tahay, waxayse bulshadeenu ay iyadu iskaga mashquushay xalkeeda aysan raali. Gabaygu muhiimadiisu taas bay ahayd. Waxa uu ka hadlayeyna waxay nabadda muhiimadeeda fariin ayuu dirayay bulshada ku baraarujinayo si ay isaga daayaan macnaha colaad iyo waxyaabahaasoo ay danahooda kale ay u raacdaan. Gabaygu wuxuu lahaa geyi doogan, gacal wada jiriya, guunyo wada daaqda, guddi talisa, golo lagu ballamo,
gobol casuumaadle gurbood wada ciyaaraya haween aan gaf kala sheegan gocay buuxa geel wada dhalay oo gaawo lagu maalo dhalin gaaf ciyaareed sax dhexe sacab garaacaya gacan deeq leh suuriyeen gubeed gaaxda nabadaale goblan hooyo geeri aan dhammaan gaban agmoomooba geesi haad ku naaxiya asay galolo loo saaro guri laga baroortiyo qurgoyn goor walbaba taagan gashi aan harayn labada gelin guba colaad baale anna gabayga waxaan uga socdaa gees wada jeesta gacan mida noqdooyaan xumaha ruuxna gelin uurka sidii gabay ahayd wada garto guulo tala saarta intaas buu ahaa si fiican sida aan ognahay shuruudihii gabaygana waxaa ka mid ahayd in erayada iyo waxyaabaha qofku xiganayay ay noqdaan ereyo mugweyn oo dhaqankii hore iyo sugaantii hore ee soomaalidaba mugkule sidee bay kuugu suurtagashay inaad erayada noocaas aad xulato oo aad sugan keento miska runtii qofku waxa uu samayn karo waa uu samayn karaa waxa uusan samayn karina ma samayn karo erayadani marka aan samaynayay kolay aniga wax badan iguma adkayn markaan arkay aan akhriyay magaranaysaa shuruudihii ay BBC soo bandhigtay ee tartanka looga qaybgelayay aan arkay anigu inaan ka mid ahay dadka uu tartanku u furan yahay ka qaybgeli kara aan arkay inaan samayn karo bal gabay macnaha aan diri karo gabay aan buuxin karo shuruudihii gabayga iyo qaafiyadda gabayga oo adee aynu naqaano gabay sida uu u dhaco markaas baan isku dayay inaan gabay sameeyo oo aan magaranaysaaya curiyo curintaydina waxay noqotay ereyadii aan isticmaalay inay kuwaas noqdaan oo gabayga uu sidaas ku soo baxo aqoon ku caawinaysa miyaa jirto oo la xidhiirtaa dhinacii miyiga oo kale marka loo laabto akhriskaaga miyaa badan sugaanta hore miyaad wax ka akhridaa maxaa ku baritaaray xaqiiqdii faadumay aan horta miyiga waan ku dhashay waqtina waan ku qaatay waxaa jirta sugaanta abwaanadii hore ay curiyeen markaan akhriyo oo ama dhegaysto waxaan arkaa inaan jecelahay oo u macaansanayo markaan akhrinayo sidoo kale markaan dhegaysanayo dhegteeda way jeclaysataa waxaan ka dhex arkaa marka aan akhrinayo erayadan ku jira ee af soomaaliga ah kuwa lamid a aniguna inaan samayn karo waxaan isweydiiyaa marka la yidhahdo abwaan hebel abwaan saasa buu ahaa saasa oo saasa abwaan khatar ah oo afka ku dheereeya sugaantan aada u yaqaanaa abwaankaas markaan raadiyo oo aan helo liiskiisii gabayada ama maasooyinka qaybahooda kale waxaan arki jiray aniguna inaan waxaan wax lamid a samayn karo waxaan isweydiin jiray ereyadan abwaanka uu sameeyey abwaan hebel hebel uu sameeyey kuwa lamid a ayaan adiguna curin kartaa markaas baan ku dhiiran jiray in aniguna inaan wax sameeyo waxaan arki jiray markaan wax sameeyo ama aan maaso in abwaan hebel maasadii uu sameeyey uu wax ku sharaxay tan aan sameeyeyna inay iyaduna ku agdhowdahay ama ay u dhigan tahay waayahay goormaad ogaatay inaad wax curin karto oo hal abuur uu kugu jiro faadumay runtii horta qofku markuu iska dhalinyarada yahay ama caruurtaba caruurnimadaba uu ku jiro qofka hal abuur kale ama wax curin kara waa uu ka duwan yahay dadka kale marka uu hadlayo kale ama dhalinyarada ay kaftamayso waxaan arki jiray caruurnimadaydii markaan dadka la sheekaysanayo ama dadka aanu isku mid ka nahay dhalinyarada inaan wax samayn karo markaan arko qof gabiyayo kale ama qof buraanburaya ama qof heesaya aan dhegaysto waxaan arki jiray midan oo kale aniguna inaan samayn karo laakiin iskuma dayi jirin oo waxaanan isugu dayi jirin oo aanan qoraal u samayn jirin waxaan is-oran jiray dee muhiimad maalahaan haddaad waxaan samayso labada kun iyo shan iyo tobankii ayay ahayd markaan si toosa u bilaabay inaan waxaan aan aniga igu jira ama aan samayn karo inaan diiwaan geliyo hod meel ku qoro laga soo bilaabo labada kun iyo shan iyo tobankii ilaa labada kun iyo lix iyo tobankii ilaa labada kun iyo sideed toban haddii ku jirno intaas unbay curintaydu ahayd maasooyinka aan hayaqay waaye sugaan intee leeg baad diiwaan gelisay oo hadda aad wax ka tiri ama aad qorta horta sugaanta aan hadda sameeyey waxay u badan tahay maasada la yirahdo jiiftada ayay u badan tahay maasooyinka jiiftada ah ee aan sameeyey tiro ahaan horta way badan yihiin laakiinse qayb ka mid a ayaan caawa soo qaadan doonaa waayahay su-aalaha kale waan isku soo laabanaynaa miskii bal markaan aan soo qabanno mid ka mid ah maasooyinkaas iyaga ee aad curisay maxaynu ku hormaraynaa talo faadumay aad baad umahadsan tahay inaad adigu inoo soo xuli doontid baan mooday balse barnaamij ka caawo maasooyin koobkooban baan doonaya inaan kaga qayb galo maasadan aan hadda rabo inaan dhegeystayaasha daawadayaashiina aan la wadaago waa maaso ka hadlaysa tahriibta
waxay soo baxday bilowgii 2016 ayay soo baxday maasadani een sababtii aan u uriyeyna waxay ahayd waxaan arkay dhalinyaradii Soomaaliyeed oo wadankoodii ka cararaya isla markaasina ku dhamaanaya een badaha ayagoo sabab ay u tahriibayaan ay san jirin iyagu sababaha sheeksheegan laakiin si aniga sabab weyn oo ku kalifta inay naftooda halis geliyaan oo ay hadana markay qaybtood ay badbaaday badii ka gudbaan ay wadamo sheeyntay tagan hadana ay ku bahdilmaan iima aysan muuqanayn taas baan markaas u sameeyay way aynu soo qabsano een maasadu een way koobantahay faadmay waxay leedahay een tahriib waa lagu khasaaray tag oo ha soo laaban weeye naftaada ku tacadi weeye magafi ha ku toogto weeye tacabkaaga khasaari weeye tub lagu gacal waayay weeye badweynta dhex tiinba weeye tolbeel iyo murugo weeye tawaawu xanuun la weeye taageero ka quusan weeye taariikhdaadu xumaatay adduunyada kaga tag weeye waalidkii kugu tacab khasaaray ha loo tacsiyeeyo weeye haddaad tagto ood badbaado takoor iyo soocid weeye dukaafada tuugso dukaafada seexo weeye maxaatan ii keenay weeye kaniisada tuugso weeye ku tumo diintaada weeye tusaale xun muuji weeye ka tali xumahaaga weeye dhallinyaha joojiya tahriibta ka tali aayaha dalkaaga tabcada khayraadka tiina shisheeyaha tiisa diida waxaan talo idinku siiyey waxay leedahay waxaan intaan hadal ila taraarin waxaa taladaydu weeye qurbaha ha ku toobaseegi ku toobadseegan waayahay tahriibta wax badan baa laga yiri waxaan rajaynaynaa insha allah inkastoo haddaba sidii hore ay wax kala difan yihiin inay wax badan hagaagi doonaan haddii allah awooda la u saamaxo tix cajiibana way ahayd maxaa kuu qorshaysan miskii hadda kadib mar haddii aad tijaabisay inta ay dhan tahay awooddaada hal abuurku meeshaas aada soo gartay sidee baad ula wadaagi doontaa suugaanta noocana hadda kadib bulshada runtii waan jeclahay fariimahaygu mar walba inay bulshada gaaraan sababta aan wax u samaynayo ama igu kalifta inaan wax curiyo waxa weeyaan in aan fariinta aan wato ay dadka gaarto ugumana macnaha kama sameeyo waxyaabo iska maala yacni ama sheekooyin dadka dhexdooda ka jiro aan wax saameyn ah badan lahayn markaan arko wax aan dadka maaragtay dhibaato ku haya markaas baan isku dayaa inaan waxaas taagan wax ka sameeyo halkee ku baahin doontaa suugaantan hadda kadib ma sidii bay noqonaysaa inaad sugtaan cid idin timaado oo idinka qabataa mise waxay noqonaysaa idinka laftigiinu inaad xil iska saartaan in waxaan aad curiseen dadkii aad ugu talagashay inaad gaarsiisaan horta sida wax loo baahanyahay xilligan faadme way fududaatay waxaa jira qof walba oo ma garanaysa caafimaad qaba indhihiisa qaba dhegihiisa qaba waxyaabo uu ku baahin karo waxa uu doonaya inuu dadka u sheego social media baa wuxuu noqday wax qof walba u sahlan inuu xogtiisii ama fariintiisii ku gudbiyo insha allah waxaan rajaynayaa inaanan aniga iyo hablaha kale ee hal abuurka iyo weliba dhallinyaradoo dhanba aanan la seexan fariimaha ee bulshada ku wajahan aan isleenahay waxbay ka bedeli karaan ama way ku waana qaadan karaan ama qofka dhegaysta ku jirta fikirkaasi wuu kaga tanaasuli doonaa kama seexan doono waaye waqti intee leeg bay kugu qaadataa markaad suugaanta curinaysid miskii runtii waxaan ka mid ahay dadka markay wax sameynayaan isla markiiba ka xiisa dhacaan runtii laakiinse markaan wax curinayo waqti badan iguma qab tusaale haddaan maasadan oo kale aan hadda kugu akhrinayay maasa yaroo gaaban bay ahayd waqtigeedu aan sameeyey waxaan ku qiyaasi karaa ilaa 30 daqiiqo 20 daqiiqo meelahaas ma badnayn golka fuulka say isku tihiin golka fuulka wax la yiraahdo oo inta badan suugaantii hore aada looga bartay hadda aada moodeedba inay aada u sii yaraanayso horta golka fuulku ka duwanaa waxaan la qoray buugga lagu qoro ama kombuyuutarka lagu qoro wuxuu ahaa qofku intuu soo istaago halkaa inuu daldalmo oo magaranaysaay si toosa uu meeshii isagoo taagan uga hadlo halka ay ku qabsato iskaga furfuro marka horta golka fuul weli maana samayn maasa golka fuula ama kagama soo qayb qaadan laakiin waxaan isleeyahay hadday kugu qabsato waad isku furfuri kartaa ugu yaraan maad bashinshateen waayahay halabuurka haweenku muxuu ka bedeli karaa baad isleedahay ee bulshada miskiyey
هل أبور كهوينك وحن إسليه وكسامين بنيها كرجع رجوا أنت بدن مرة بدن من أرجنا إياك شو بقول أفتما وحوضة إن وحيرة هذا هبل با جبيي ميت كلا كده بجبيي جبيي قاسي وحكوه جاهي هبل كي جبيي هدايته إن لكن س برشدة أنت بدن دمر وحيا بها إسميان ووح برشدة عن إسليه وحبو فائدين كلا ويا دمركو وحي وح والباء برشدة كصعب سن وقول ويه رجع إن صلاحان عروت أكلة إن مركا وحلوش شيء جيو دعيد أي مركا واضح كمغلان وهو يضد هو يضد مركا هدي أي وحفة هنسيسو أو أي سوغان تيري أم هيبة ديري أي وحوش شابتو وحوش راحضو وحي كفضو دان كرتا وحي إبنانكا كمغليان أمي راقس تيتشيدان أي كاركيين مركا وحان سلاي هاي وحوين بيك بدلي كرتا وانا فرين تاني سلاي هاي وقلي رايساي برشدو قادن كرتا إني دو مركا توضطا way ma saw xashirtay miski aad ka curisay calanka iyadana bal ma sadaas iyo siday ku timid iyo inaad daawadayaasha la wadaagto een faadumo ma sadaa daawadayaasha wan la wadaagaya ma sadan waxay ku timid runtii een markaan arko horta waxaan maqli jiray Soomaaliya waxay lahaan jirtay dawlad awood leh dawladda seenagu meenu soo gaarin oo kadibna dhalanay een marka waxaan taariikhii markaan dib u raacay waxaan arkay macnaha in wadankan uu ahaan jiray wadamada laga magaran taagta diran yahay ama kuwada afrika ugu awooda badan laga haybaysto aadi aad laga dambeeyay xagga quwada iyo maxaan ku raahdaa maamulka iyo ciidankaba een dadkeenu ahaayeen dad midaysan oo hal fikrad leh oo aan idina aan maaragtay u dhici karin ama aysan awoodooda kala furfuri karin een waxan isweydiyay ama aan sawirtay xilligaasi calankeena Soomaaliya Soomaalida qayb ka mid ah xilliga weyn la qabtay oo waxay tirahdaa een macnaheedu calan kale ayay sameysteen een qaybtooda muhiimadba uma arkaan calankii 1916kii Soomaali mideeyay een markaas baan isweydiyay horta bal calankani maalintii la sameeyay ee Allahu naxariistay Maxamed Cawaale Liibaan uu sameeyay ee iyo maanta bal maxaa u dhaxeeya sumcadiisi iyo magarna saahay halkii uu joogay iyo maanta sida uu yahay markaas baan isweydiyay ee macnaha in sida uu ahaa iyo sidan baan sawiray marka waxa hadlaya aniga ma ahan ee maxaan ku raadayay waxa hadlaya ee waa calankii calankii ayaa sheekeynay markan uu dacwoonaya calanka ku wakiishay isaga ay wakiishay oo cid u jawaabta wali lama hayo laakiin cabashu gudbinaya waxana uu codsanaya in sidan laga bedelo sidaas uma dheeraayaduna waxay leedahay markaan waa calankii buluug aha waxa uu leeyahay markaan ku cusbaa adduunka markaan cagaha isku taagay isiga kulahaa dhulkeena Soomaaliya xuduud u yeelay gumaysta cirbaha u siibay talyaani carada ka saaray ingiriis ciidana dhaafshay markaan dhashay ee carfayay calamada dunida u sareeyay cadceeda suufnaadu sheeda adaawuhu iga baqayay in aanan mar kale curyaamin mar kale gaaladu i ciilin rag baa ii seexday ciidda kuwaan cunin soorta waayo dartay oontaba ka caagay kuwaa cagadhigay xabaasha inaan dhaco cudur u haystay u hiiliya calanka mooye kuwaa camal kala badaayay kuwii ciilka iga saaray cadaawaha iiga heshay cirkana midab ila wadaajay markay iga qarisay ciiddu miya ceeb ii dambaysay kuwaan caanaha ku habay xawaankiiyo doqonka maanta barbaa cidlo iiga dhuuntay kuwaa cadow ii haleeyay barbaa magacaaba ka cararo kuwaa cida kalaba sheegtay cadaan iyo gaal ku faanay waa kuwa dee yurubta u carar haddaba waan cabanayaaye maxaa la ii caawin waayey mayabaa ii carooday cidaydii miyaa dhammaatay dhammaan culimo iyo caamo iroole iyo caruurow codkiinaan dhowrayaaye dadii oo ciidayga qaad waayahay ma soo cajiiba weeyaan gabagabadiina waa soo gaarnay miskii fariinta ugu dambeysa ee aad jeceshahay inaad la wadaagto haweenka hal abuurka weliba kuwa sidaadaas da'da yar hal abuurkana ku cusub maxay tahay horta gabdhaha hal abuurka ama hada weynaadaan ama hada yaraadaan waxaan leeyahay hibada Ilaahay idin siiyo ha qarsanina soo bandhiga waxay wax ka bedeli kartaa jiilka cusub kuwa ina la filka ah ee fikradaha khaldan amisan iyo kuwa inaga yara soo kacayba waxbay ka bedeli kartaa waan isleeyahay waxaan leeyahay idinkuna dadka waxaad
كعيل بيحي كرتان أما معنتا عدو حكوك عاوين كرتان بلشيدا إن أود كلمة هاي سانة وأفكينا مركو حان لي هاي إن سوغانتينا إذن كو سيوا ناكسن لين عاو ناكسن كإيجيا أو بلشيدا وحي وحتر أوله إن كافيرنا يا صابن ديغا حانا لا حشونينا كلي حبلا صومالية باتينا حشوت واتك جدوانتين بلشوينكا كلي إن مركو حان لي هاي إنت كرانكين وردودكا كا وهجاك دا وضيال انتا سيان كسو قبقبين يا وريسي قاسقاركا وان ليالاني مسكي ورسما النور او اه قبر دائير او حال ابور لي وحاني مسكي كميد اهيد واي كالين تصدحات كقشي ترتن لان تافق سوماليق اي بي بي سي دو سنت كي لباد اي اقبطي قبدها دائير تا اي سومالي دا أدو مهاتسان تهي مسكي إذن كنا داوشي دينات بادقو مهاتسان تهين فادما محمد ايا وريسي قيدنا سعودسيني سيهال كان نوا تي في جي اس بي سي